waxa si weyn looga cabanaya lacagta kunka shilin ee shilin Soomaaliga oo qayb ka mid ah suuqyada dalka Soomaaliya laga qaadan sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ay ugu diyaariyay wariyahayaga Cabdi Casiis Riyeeli jahawareerka ka dhashay diidmada lacagta kunka shilin Soomaaliga ee qaar ka mid ah gobolada dhexe iyo kuwa bari ee Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dad aad u fara badan oo ku dhaqan gobolladaasi ugaas beesha diiriya oo ka mid ah salaadinta ku dhaqan gobolka Banaadir ayaana dawladda Soomaaliya ugu baaqay in arintaas il gaar ah ay ku yeelato maadaama lacagtu ay tahay mid muhiim u ah qaybaha bulshada isagoo cambaareeyay in meelaha qaar laga isticmaalo lacag aan tan Soomaalida ahayn waxay arintaas ila tahay arin dibaato umada ku soo korodhay oo dawladdu inay xaliso loo baahnaa weeye dawladda ayaa looga baahnaa inay lacag cusub keento oo dadka dhibaatada haysta lacagtii hore dadku waa iska daawacanay sababtoo ah hadii wax la keeri waayo dadku waa iska daawacanay lacagtii lacagtuna waxay noqonaysaa falsay noqonaysaa hadii la daawaco sida darteed waxaan ku talin lahayn in dawladdu lacag degdeg dadka u keento shacabka u keento si maaragtay waxa lagu leeyahay hadda waxa socda dollarkii iyo ifisi kale ka socda dollarka lacagtani ma ahan lacagtani waa lacag Soomaali dawladda ayaa la rabaa xilka xil weyn ay iska saarto waxa intaa dheer maamulada ka jira meelaha lacagaha diiday si ku meel gaar ah inay dadka jooga oo lacagaha ay qaataan dadku kunka Soomaali waxa uu nool kunka mar hadduu kunku u nool yahay kunka in la diido haddii la diido lacag Soomaali oo dhan macnaha khadka ka baxaysa waxaan maqlaynay lacagta birta ka soconaysa Itoobiya maan meesho lacag Soomaali ka soconaysa lacagta Soomaaliga qaata Cabdikariin Maxamuud Jira Shooli waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ehelkiisa ay ku sugan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa uu sheegay in maalin kasta lacag $2 ah oo IF plus uu diro maadaama lacagtii kunka halkaas ay ka socon taasi uu sheegay inay tahay nolol cariiriya waxauna qoomama ka muujinayaa diidmada lacagtan ay sameeyeen ganacsatada iyo qaybaha kale ee sarifleyaasha ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya qaarkood dadkii inay macnaha iyagoo lacag u dhooban tahay haddana ay baahi u qadaan lacag laan ayagoo lacagtu u buuxdo inay gaajo qabato waa wax dareenkeedan laga sheekay karin dabcan sida ay la tahay marka waxaan leeyahay dabcan waddanka dawladdu leeyahay waddan yar jasiirada maahan waddan weyn Soomaaliya magac ay ku leedahay adduunka marka waxaan u sheegileen dadka madaxda ka ah waddanka inay dabcan lacag sameeyaan sidii lacagii horeto shilin Soomaaliga oo sarifmeeyay lacagta hadda ogtahay ku shilna oo yar ku shilna weyn asagaa lagugu soo celinaya laga diidaya marka dukaanka joogto oo tiraahdo dabcan iga iibi qof wax iga iibi kunka shilin waa jeexan iga duug leeyahay ma dunida dabcan sax ha dad aniga hadda gobolka dabcan dad aniga ehelkayga ama dowladdiida jirta waxaa xaqiiqaa EVC plus aan ku quudiyaa oo tuuraa mar kasta $2 habeen kasta $1 $3 aan tuuraa waayo lacagta cash ka hela iyada u taalaysan isticmaali karin qaar ka mid ah dhalinyarada sarifleyaasha ah iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa muujinaya dareen cabsi oo ku aadan in diidmada lacagtaas ay ku soo fido gobolada qaar gaar ahaan magaalada Muqdisho maadaama Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka lacagta kunka shilin oo kaliya laga isticmaalo runtii waa aad baan ugu xunnahay in la diido lacagta shilin Soomaaliga waa wax laga xumaado waxaan dawladda ka codsanaynaa in aan arintaas go'aanka degdeg ah ay ka gaaraan dadkaasna oo insha Allah go'aanka degdeg ah ka gaaraan arintaasna wax laga qabto Abwaan Xisuudhuux oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyay shacabiga in ay yihiin kuwa dilay lacagta isagoo tilmaamay in qaybaha kala duwan ee lacagta ay soo diideen iminkan ay u soo dhigteen kunka shilin iyagoona ku sii jeeda meelaha qaar xitaa inay diidaan lacagta dollarka oo halka dollar ah oo aan meelo badan Soomaaliya ka socon dadkaani lacag ma rabaan Soomaaliya lacag ma rabto lacagtooda iyaga dilay taana la dilay kumiya la dilay nus shilin la dilay haddana shilin lagu xajiyay shan shilin lagu xajiyay toban la dilay haddana labaatan la dilay konton la dilay markii konton la dilay boqolkii la dilay boqolkii markii la dagay shantii boqol iyo kunkii loo dhigtay shantii ayaa meesha laga saaray kunkii haddana la dilay oo hadda ay maraysa waxba ku gadan mayno ay dileen ka soo tag middeen maana middi adduunka u dhigteen oo hadda wax weey $1 waxba laga iibin maayo $1 shirkadda Hormuud inay kaar ku siiso maana suuqa $1 hadda wax kaga iibsan mayso tobanka haddana la dilaya dollar lacagta adduunkan bedelayna marka dadkan lacag ma rabo wuxuuda inay xanaaneeyaan ma rabo dadkooda inay xanaaneeyaan ma rabaan inay lacagtooda muxuu ahaay sumcadeeda ilaaliyaan ma rabaan qiimaheeda inay ilaaliyaan ma rabaan naga daaya ha waayeen lacag yaanay arkin kunkulaha ku baqtay wasalaamu calaykum jahawareerka iyo muranka ku yimid kunka shilin Soomaaliga ah ayaa aad looga dareemay qaar ka mid ah gobolada Galmudug iyo Puntland oo inta badan lacagtaasi aad murankeedu hadda uga taagan yahay
عبد العزيز عبد الله محمد عبد العزيز الصومالي كابل مقدشو.